maayirka magaalada Buurama ayaa casho sharaf u sameeyay ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolada Buuhole iyo Awdal. Munaasibaddan casho sharafta ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Sultan Ibrahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Soomaaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Haddaba waxaa casho sharaftan ka mahadceliyey mas-uuliyiinta gobolka Buuhole iyo gobolka Awdal, sida oo kale waxaa iyaguna mahadcelinta lamida diray xildhibaanada gobolka Buuhole iyo kuwa golaha deegaanka iyo qaar ka mid a ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolada Buuhole iyo Awdal. Siyaada ayay noo tahay, waana habeen xusuus leh inaan halkan ku wada cashayno. Waxaan mar naba la ilaawi karin ciyaartii sharafta lahayd ee ixtiraamka ku jiray ee akhlaaqda wanaagsan muujiseen ee maanta ka dhacday garoonka Xaaji Daahir Stadium oo run ahaantii intii joogtay iyo intii daawanaysayba dhaafa adduunka oo dhan nolosha hadla ciyaar wanaagii la idinkula hambalyeynay. Waa sharaf gaara oo maanta labadaa xul ee ciyaarta ciyaari ay sameeyeen iyadoo burbaado badanna laynaga fidiyey. Ma haddaan waxaanu celinaynaa maayarka isku keenkeenay Suldaankana inoo soo kaxeeyey. Waxaan leeyahay insha allah kolay toolaanu hadalka kusii dheeraan maaye, waxaan rajaynayaa wareega dambe inay Buuhole iyo Buurama finalka soo baxaan. Ma hadda waxaa iskale reer Buurama, haddaan nahay reer Buuholena taariikhdaanu gasheena. Runtii aniga horta markii igu horreysay Buurama taariikhdii waxaan arkay dhul fiican iyo dad wanaagsan oo runtii aanan sidan aan dhegta uga maqlay aan ahayne markaan practical u arkayna ay wax weyn iga seekay bedeleen. Buurama iyo Buuhole wax laba maaha waa mid, laba maaha ee waa mid. Sharaf badan iyo bogaadi waxaan siinayaa labada kooxood ee halka ku cayaaraya. Ilaahay waxaan uga baryayaa sharafta ay keeneen in Ilaahay u siiyo. Waxaan dardaaran ku bixinayaa anigoo Awdal la hadlaya, khaasatan nabaddu waa shay aan waxba lagu bedelan karin. Annaga dhibaata nagu soo dhacday, weli waanu ku jirnaa. Ilaahay ha naga saaro, idinkana alla idinma soo gaarsiiyo. Hadday idin taabatayna allah idinka badbaadiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa nabadda inaad awooddiin isugu geysaan. Bulsho weynta iyo taageeridda ciyaartii maanta tiim ee marka nin ciyaarada ama xarfad dhacdaba marna Buuhole la oranayo marna Buurama la oranayo hore ugamay dhicin ciyaar aan arkayo weligeen ma arag taariikhiyan ma maha. Marka halkan waxaan ku salaamayaa hadday dhalinyarada noqoto, hadday haweenka noqoto, hadday bulshada reer cid aan ka hadlahayna reer Buurama ku salaamayaa. Waxaan halkan mahadnaq usoo jeedinayaa maayirkan isku kirikeenay. Waxaa sidoo kale isaguna hadal gaaban ka soo jeediyey maayirka magaalada Buurama. Waxaan leeyahay dadweynaha ku nool degmada Buurama, martida dhammaanba si wanaagsan ha loola dhaqmo, weel wanaagsan ha loo wax lagu siiyo, gogol wanaagsan ha loo dhigo, hana la soo dhaweeyo sidaynu ula dhaqanno ayaa berri laynula dhaqmi doonaa. Dhammaanba tiimamka degmada jooga waxaan leenahay hambalyo, waa degmadiinnii kuna soo dhawaadaan leenahay. Ku soo wada tuubo maaha markii ugu horreysay ee casho sharaf loo sameeyo ciyaartooyda. Habeen hore uunbay ahayd markii uu sameeyey Sultan Ibrahim Jaamac Samatar casho sharaf tan la mid a ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Gabiley. Oo Xamse Jamaal Cabdillaahi Xamsaawi, telefishinka caalamiga SBC magaalada Buurama.